kulan waxaan dhammaantiinba ku soo dhawaada warka RTN oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Qodobada wararkan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ay habeenkii iyo maalintiiba ay si caadi ah u shaqayn doonto. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii golaha amniga qaranka shir ay ku yeesheen Muqdisho goor sii horeysay ay u soo jeediyeen in loo baahan yahay cabasho ka timid ganacsatada Soomaaliyeed, taasi oo la xiriirta inay u baahan yihiin in dekedda habeen iyo maalinba ay shaqeyso si iyaguna ay door muuqda uga qaataan kobcinta dhaqaalaha dalka, sidoo kalena baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay u daboolaan. Taasi iyadoo laga duulayayo dowladdu guddi u saartay oo hormuud u yahay ra-iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ugu dambeynna waa lagu guuleystay. Furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, wasiirka degadaha, wasiirka ganacsiga iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana ay dhammaantood sheegeen in tani ay ka turjumayso sida dowladdu ay uga go'an tahay in ay dhaqaalaha waddanka kobciso, sidoo kalena mar walba baahiyaha kala duwan ee shacabkana ay diyaar u tahay inay u dabasho. farxad iyo guul bay inoo ah inaynu daah furno dekedda xamrina 24 saacadood bay inoo shaqeyso. anigoo ka mbogkeelaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, waxaan caawa ku dhawaaqayaa inay dekeddu 24 saacadoodba diyaar u tahay inay adeeg bixiso. runtii ay u soo hoyatay guul ah in ay arkaan dekedda Muqdisho oo habeen iyo maalin shaqeynaysa, waana rajeynaynaa dhammaan dekedaha Soomaaliyeed in ay sidaa u howlgalaan. waana runtii qorshe inoo degsan qaabka lagu kobcin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. marka runtii waxaan leenahay guul, bishaaro iyo gobonimo mahadsan. anagu haddana wasaaradda maaliyaddana diyaar waxaanu nahay kastamkii iyo baanankii wax laba diyaar yihiin maantay inay markii wax yimaadaanba cashuuraan habeen inay dharaalka joogaan. waa waa cusub oo beriyey oo nolol iyo nabad u beriyey weeye, dadka Soomaaliyeedna u beriyey weeye. waxaan markaa ku boorinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay iyagoo degan ka ganacsadaan meeshan. waxaa la go'aamiyey in ganacsatada la siiyo meelo access fiican, jidad fiican oo ay si hawl yar ganacsigooda ugu wadan karaan. marka aad iyo aad baan u faraxsannahay caawa munaasabaddan, ugu faraxsannahay. ganacsatada Soomaaliyeedna waxaanu leenahay oo hadda ay xoogaysatay wax dhoofintu in maaragtay dowladdu ay fursada siiso, aad baan ugu faraxsannahay. mahadsan. waxaa arkaysaan aynu indhaheenna ku aragnaa soo wada marnay dekedda, in amnigii loo baahnaa si ay dekeddu habeenkii u shaqeysaa uu diyaar yahay, aydii wax baadhaysay aynu indhaheenna ku aragnay, mashiinadii kale lagu baadhayay waxyaabaha nabadgelyada iyo amniga khatar gelin kara aynu indhaheenna ku aragnay. waxaa markaa shaqadan diyaar u wada ah: kow, hadday noqoto dhinacii wasaaradda maaliyadda kastamkii 24 saacadoodba heegan u ah inta muwaadin Soomaaliyeed oo u baahan in loo shaqeeyo oo ganacsadii uu joogo in dekeddu ay u furan tahay, gaadiidleydii ayna u xanibnaanin ee rarka hadduu saaran yahay oo waqtigoodii ay dhaqaaqi lahaayeen ay diyaar u yihiin 6 galabnimo habeenkii fiidkii ay dhaqaaqi karaan, shaqadoodiina wadan karaan. markaa guul shacweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ganacsatada Soomaaliyeed, bulshooyinta Soomaaliyeed, dowladdiina barbar istaaga. adeeggaas cusub ee soo kordhay ee diyaarka idin ah dekedda xamar, wax kasta uga baahantiin habeenkii in la idin qaban karo, waxay keenaysaa in loadhka maraakiibta soo xidhanaya bataan, ganacsigii bato, dakhligii dowladdu bato, mushaharkii la bixin karo, amnigii laga shaqayn karo, ciidamada mushaharkoodii la bixin karo, adeeggii dowladda ee kala duwanaa aynu fidin karno. waxaan kusoo gabagabeynayaa guul baan inoo rajaynayaa ku dhammaanteenba. hambalyo, hambalyo, hambalyo. in ciidanka booliisku diyaar u yahay inuu sugo amniga caam ahaan dekedda, waxa soo galaya iyo waxa ka baxa, inaanu diyaar u nahay furitaanka dekedda caawad noo iclaamis in la furo. waxaanu soo keennay sugidda amniga halkan, qalabkii amniga lagu sugi lahaa oo dhan, aydii baaraysay iyo sniferiski mashiinada ahaa labadaba la isticmaali doono. waxaanu kaloo keennay baabuurteennii ototada ahayd oo gurmadka degdega, kuwaasoo iskortaarayn doona, sugi doona amniga gaadiidka habeenka halkan ka baxa ilaa ay ka gaarayaan meeshii bakhaaradu ay ahaayeen.